بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. دمانتين dadweynaha isugu yimi Soomaaliyeed hoolkan maanta isugu yimi mudanayaal iyo marwooyinba waydi salaamaya mar labaad. Salaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Salaan kadib waxaan malaynayaa xiriiriyuhu warkiiba isaga dhameeyay. habeenkii hore halkan isuguna waxaa laga cawday hadalkii buu dhameystay wuxuu isla caawa ka dhamayso. marka arintu waxay ahayd soo dhaweyn intii soo dhaweynta uu isagu soo dhaweeyay anna mar labaad baan soo dhaweynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka soo qayb gashay shirkan xafladan iswaraysigan isbarashadan dhammaan intii naga soo qayb gashay aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaynaa haddaad tihiin maamul goboleedka Khaatumo iyo haddaad tihiin Soomaali weyn iyo haddaad tihiin ururo kale iyo maamul goboleedka kale dhammaantiin aad baan idinku soo dhaweynaynaa waxaan leenahay ku soo dhawaada waxaan idinku soo dhaweynaynaa oo caawa halkan idinku yeedhnay waxa weeye Professor Cali Khaliif Galayd oo kamid ahaa aqoon-yahankii Soomaaliyeed kamid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ahaana jiray ra'iisul wasaarihii dawladdii Carta Cabdiqaasim uu ka ahaa madaxweynaha waxaa kaloo la socda sidii la idin sheegay jananadii Soomaaliya raggii ugu sarsareeyay General Maxamed Aadan isaguna waxay la tahay maanta inaan cidna u maqnayn ceella u qodnayn ummadii Soomaaliyeed haddii aqoon-yahankeedii iyo jarankeediiba ay caawa fadhiyaan maalintii halkan habeenkii halkan aynu isugu nimi oo ay ahayd taageeradii Khaatumo State waxaan idiin sheegay inay Khaatumo ku ekaanayn inay Soomaaliya sanaag cayn ay ka samayso maamul kaliya ee ay u socoto Soomaali weyn qabanna doonto Khaatumo saddexaad oo Soomaaliya la isugu keenayo lagu khaatumaynayo kirkaaba in Ilaahay ku guuleeyo Soomaali burburka iyo dhibaatada ku dhacday nooc kastaba ugu habsatay in Ilaahay ka dhigo kuwii badbaadin lahaa isaga iyo qayrkiisba ala kulli haddana waxaan idin leeyahay ku soo dhawaada aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin ka soo qaybgalkiina waftiga sharafta lena waxaan leenahay ku soo dhawaada Birmingham ummadda Soomaaliyeed waxay idinka fadhidaa wixii aad u hayseen in aad u sheegtaan uguna shaqaysaan haddii Ilaahay idmo. Assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. noqdo haddii Khaatumo saa tahay maxay u taagan tahay Khaatumo waxay u taagan tahay laba qodob midka koowaad waxa weeye midnimada iyo jiritaanka Soomaaliya inuu yahay muqaddas oo xataa haddaan annagu dadka waxaa laga yaabaa inta badan inay eegaan masaalix u khaasa gobolkooda ama ashkhaastooda waxaa laga yaabaa annagoo waqooyinimo haddaan wax ku raadino inaanu ka badan ku heli karro inta aanu Soomaali weyn kaga heli karraba laakiin markaas haddana waxaanu ka doorbidnaa waxa walaalkaya qaatay inaysan dhib nagu keenayn in allaale inta iyaguna ay jirayaan annaguna aanu jirayno walow xataa annagu wixii xaqa aanu u lahayn yaanaan wada heline sidaa daraaddeed annaga waxaanu go-aan ku qaadanay in aanu ka raadino halkaa Soomaali wada jir ah sidaana lagu socodsiiyo Khaatumo kaas waxaa iska hubaala isagu waa laga yaabaa in maadaama waxa aanu higsanayno uu yahay wax Soomaali oo dhan inay higsta ay ahayd waxa aan difaacaynaana uu yahay wax Soomaali oo dhan u yaalay culayska ay leedahay ma mooganino waa garananaa laakiinse waxaanu rajaynaynaa haddaanu 21 sano u babac dhignay boqortooyadii adduunka qorraxdu aanay ka dhicin waxaanu aaminsannahay beelaha ka mid ah in aanay ku guulaysanin whatsoever in ay ku khasabto rabitaan aan jirin iyo awhaam lagu akhriyo shacab masaakiin oo la kala qoqday waxaanu hor yaalla waxaa weeye qaranku markuu dhacay ilmihii 10 jirka ahaa oo maanta 30ka jira ee Hargeysa iyo Burco ku dhashay oo ahaa run ahaantii dadkii Soomaali marka la eegaba ugu fiicnaa dadkaasi oo ay ku jiraan Cabdilaahi Suldaan Timcad oo aad taqaanaan taariikhda meeshuu ka galay oo ay ka mid yihiin Sheekh Bashiir oo ay ka mid yihiin raggii soo halgamay oo markii la bixinayay dhulka reserve area aad ogtihiin gabdhuhuna intay maryo cadcad qaateen oo kafana ay barooranayeen ragguna barooranayeen oo markii la duqeynayay gabdhuhu dahabkooda ay furayeen
dadkii nooca ahaa Soomaaliya wax ugu filaan lahaa in 30 sano la marin habaabiyay hal qol lagu soo xidhay laga dhaadhiciyay Burciya Hargeysa magaalo ah qofka noocaas oo aan qaran arag oo aan dad arag oo aan adduun arag oo ay ku qufulan tahay adduunkan waa Soomaaliland ninkii aan rabin inuu ka guurayaa arrinkaasi dhibaatada uu leeyahay iyo fikirka uu nagu hayo iyo ilmaha aan u baahan inaan badbaadino Hargeysa ku nool inta qori loo soo dhiibo in ilmo kale aan rabno inaan badbaadino la yiraahdo soo dil oo maxaa soo xirsaa xadkii Ingiriisku jeexay arrintaasi runtii shakhsiyan wayna dhibaysaa dadka gobolka ka soo jeeda arrinkaasi runtii dhaqan uu ka soo horjeeda akhlaaq ahaan uu ka soo horjeeda diin ahaan uu ka soo horjeeda qiyamkayaga iyo waxyaalaha dadka naga dhaxeeyana runtii wax aanu qaadan karna maaha ummadda Soomaaliyeed iyadoo dawlad leh sharaf iyo karaamo iyo ciz leh ayaa dawladda iyada lagu kacay dawlad waa lagu kici karaa wama oran karo de waa wax walba xalay dhalay bay ka tahay laakiinse waxaa la rabaa marka dawlad lagu kaco habka loogu kacayaa inuu noqdo hab national ah habka loogu kacay wuxuu noqday hab qabaa'il ah habka qabaa'ilkana wuxuu luminayaa ee loogu kacay midnimadii ummadda Soomaaliya ayuu lumin ummaddii Soomaaliyeed buu luminayaa midnimadu markay qaran ka lunto ummadda ay luntana tiir ka mida baa lumaya lumintiisaas soo celintiisu aad bay u dhib badan tahay waxa laga yaabaa kuwii dawladda ku kacay mucaaradka ah inay saa door bideen baa dhici karta laakiin sameeyeen filay baan u malaynayaa wixii dhacay dawladda 80kii adigu dagaalkii markay gashay 77 wixii ka dambeeyay baa lagu kacay oo ay 78 ka bilaabato 10 sanadood ee u dambeeyay ee uu kacaanki jiray iyo 20 sanadood oo hadda dhamaaday oo aynu ku jiro ummadda Soomaaliyeed qarannimadeedu way maqnayd waxay ku maqnaydna waynu ognahay waxaan leeyahay markaa cafa Allahu amma salaf wixii Soomaaliyeed ina gudbay oo waxaynu aragnay aynu ku mutaysanay oo aynu haaway ku soo baxnay haaway adduunka kaga soo baxnay oo miciinka ugu liita oo ummadi leedahay aynu gaadhnay dibka aynugu dhacay rabbi inooma keenin alla wajalla kitaabkiisa muxkamkaa wuxuu ku yidhi wamaa asaabakum min musiibatin إلا بما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير إلهي أمديهيس أدوميهيس مصيبة إسكما سور إيجا كان صلاة إلهي بريء وهالكا إسكدك وخالق وعادل ورازق وحوليه إنه اللوبيو أما بربريو أما بابيو نكا أقول به سينو دلو nobody cid ogol ma jirto waxaa Soomaaliya waad ogtiin inaga isu keenay bini aadamku waxa aqliga loo siiyay iyo garashada iyo aqoonta inuu ku kala garto wixii xun iyo wixii san iyo wixii fiican waxa taariikhda loo siiyay inuu ka faa'iideysto oo dhacdooyinka soo dhacay hadday kuwa guul darro yihiinna inuu ka leexdo hadday kuwa fiican yihiinna inuu ku daydo nabigeena calayhi salaatu wasalaam nabadgelyo in xariis korkiisa ahaado kitaabka markii la weydiiyey wuxuu yidhi saddex wax buu ka kooban yahay naba'un min qablikum wa xukmun baynakum wa naba'un min bacdikum naba'un min qablikum wuxuu inooga warramayaa waad ogtihiin hadda Soomaalidu waan hubaa waad wada garanaysaan oo diintii aad bay u baratay wuxuu inooga warramayaa qurumihii ummadihii tegey mid walba ummadda masiirkeedu wuxuu noqday tii ka badbaaday hadduu shakhsi ahaa hadduu jamaaco ahaa
hadduu ummadaha wixii ka badbaaday iyo wixii ku halaagmay iyo waxay sababahay ugu halaagmeen waa ka leexda wixii xun ku dayda wixii fiican xukmun bayna maxaa yeelay waa dastuur rabbaaniya dastuur dunuwiya maaha waa dunuwi waa akhrawi labadaba dastuur buu yahay adduunyadan inuu joognana wuu ka talinayaa adduunyada kale ee qaybka inaga jirtana wuu ka talinayaa dastuur la midi ma jiro adduunka dastuurada adduunka ka jira ee aadamiga ah waxa weeye dunuwi wax dunuwi ka talinayaa mid aakhira ka warramayaa ma jiro kitaabkana nasiib baynu yeelan yaa masiibada inaynu inagu isu keennay wuxuu ina leeyahay sidee masiibada haddii masiiba kugu dhacdo see looga baxaa isagaa kuu sheegay aayad waxay leedahay وعلا وجل وليه أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولوا الأمر فإن تنازعتم في شيء فردوا إلى الله والرسول هديدي بما ضاعت سقبتان النقطة إلهي الرسول كي يسوون ما قلنا قلنا الصومالي وما حقينه هذي قال إنه كرادين ده من أهل هاين بينه كرادين ده من اسكو إيمان هاين بينه كرادين dadayna isku fakar ahayn baynu ka raadin dadayna isku dan ahayn baynu ka raadin dadayna isku ummad ahayn baynu ka raadin 21 year koob iyo 20 sano ay qaadatay Soomaaliya markaas si dhabayno ilaa mid walba dhig baa gaar ah wax loogu sheegayay ilaa marka hore aynu qabaayil kala baxnay oo wax ku burburin oo isku burburin mid walba dhig baa wax loogu sheegayay dhigna waa public oo waa tan oo dadka la tusay waa show dhigahana faqana mid walba wax gaar ah loo soo sheegay هذا مهشينا يا وامايا في إلهنا كل أحد من يقول لي ما دان الله سعودي الله ما يمنع من والبا وحدك تيسا وحكب وحد صوماليا أنا وحد الله إلهي ينقون كتاب تيسا ينقون دمتو هالكاسي كتشتا ومدمدني عزدني كرامدني إنك سوء شكرا أنا نقون لكن هل ما ندي شيء قررنا بدي الصومالية بالديابة ومدي الصوماليات بعد دياره هاي من دبدي معايا لتا وحس كسو برتي ويه تعشور تيدا اللي وحلا يبصوا بري ويه تدوكسي أروي لا استعمار حتى سكول هذا وكتير يعني علي خليل دكتور علي خليل صومالي كليا حتى تا صومالي بالله عشورة الصومالي لقى قاضو أيانو يحكوا برام أيانو يحكوا برام وحنا بربارين يقرن لماذا يدا إن أنو وشقين ودافعنا وأنو حين نسيب دره كوا كم ده لكن سوا كل دريسة وما ديوان نبينا عليه الصلاة والسلام وحي الرباني يمرك بسودك أندر عشيرتك الأقربين بالجيل وحنو قوسناي دجان كانوا كلنا يقوس كانوا هرت طبطة إلى إنه يقاتلون طبطة الصومالي لماذا إلى يقاتلون طبطة ومدة صوماليات يدنتي هذا يقرن ماذا تاسي يجينا دلو جتتا ولا له هذا كلنا دلو جتتا صومالي ولا دلو جتتا يلا الله يسوي من كلا إن هرت يجا طبطة قاتلون رجي أوبحي أنا وتليح متجين لكن شركة هوري خاتم كوجو إلهي وكقولي إن أي مركا أساس كي صوص عليا وعن الله أنا يا طبعا وكل لي وهذا الكيك قبحية قاربا وحي كليين هراي وقرا ودقال أوجي هذا واحد قال لنا وهذا الكسان ودقال أوجي كليين علي خلافه واحد رقطان قال لي دونا أما دوق كسر هذا وحي كليين ودقال أوجي دقال أوجي هذا دقال أوجي وسوتشري مكتانجا وطا ABC وطا ارتليري وطا BM كوطا مساكين تا قابل الله تنسل لو تكذب دجالك الصومالي كسر نقطة كو قاضية ودجالنا لو كو ولا دجالولا مسانا ولا وين ولا دالله وين رسل الله واسكوديان بيننا وكلا جوري بينه وولي وين سهانا أنت تشتاق الدنيا دي أنا نبتك ولا نولانو فكر كاي أنا ما خصبيه ده فكر كاي هاي وخصبي أخصبي فكر كاي بركة هاي كاي هاي يري أنا الصومالي اللي ما ربا هذا أقول الصومالي ما كجوايا
وهذه فكر كاجا وهذه تلادة لكن والله وحن كلها سيدنا دنتو لو كتبتها هل لو يدي شيء رجع سكر بحياة سعون ما يصو 1960 أروح بركي علك اللي ساري دوكس قد حي الشيخ ما كنت علك هبيك اللي ساري علك حدقت شنتي وفسح معنا هذا نوري وتبجينا 1944 معنا برعة الله خدش برعة it was a district why a district يعني ما كان قدر وعوي حدكي colonial border كي وإنجليز نجاي 1926 جون 1960 لقى عروبي إذا حدكي اللي يراها وقعد قصرية I will never accept خاطوة will never accept ما تسنتين دعانا لو كو ختمها مركا قد بدايو سوماليا هنولاتو سوماليا هم مدودو سوماليا هنقول يسوتو إلهي توفيق لها وافق خاتمة وحلو سمي دناها دادك دولكا أولا شيء إنا يواديكتو وحكالو لو سمي والله أنا هين اللي قم محافظته أما إن لقو عدقوستو إن مدنمد الصومالي دل الراديو إنا ينقرقرتن قلين إنا عدنا كده دالين إنا يسد برستو بل مركو هوري